maalin xisbiyo koofiyadda guddoomiyahan gashanayaae xisbiyada mucaaradka waa kaftamaynaa maanta shalay xisbiga wicid baa hadlay oo wuxuu yidhi dawladdu waa mid badow ah oo madaxweyne badow waa u taliya badownimadeeda waa ku faarayaa badownimada dhaqankayga waan u aqaanaa waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga wicid anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco waan haysanayaa بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليلاند سوماليلاند كلمية قبلك عقارا قبيلي مرشحين تقالها كبعي كالين قاديو كبكورو مركو كورو قاديو كلمية نوني شرح xildhibaan golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sool Axmed Qani Xirsi Xasan ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay qaar ka mid ah xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana uu xadhiga ka jaray xafiiska ololihiisa ee uu ku yeelan doono xaafadda Royal taageerayaasha mugale ee musharax Axmed Qani ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo taageerada ay u hayaan musharaxa iyagoo sheegay inay codkooda la garab taagan yihiin maalinta 31 May ee codaynta dhaqaalaha kobcay kalin qaadayo kobka horumarku Somaliland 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 kulmiye murashaxiinta kulmiye asoobaxaan murashaxiinta kulmiye meelay joogaanba idina waa maadsan kalin qaadayo kobka horumarku kor u qaadayo kulmiyeynune kor u qaadayo waaba beriyey daalin boqoran ilaahay mahda ka gaadho ilaahay baynu mahadnaqaynaa waxay isugu keentoosay 18 May oo saddex guureed aanu dabaaldegnay oo si cajiib leh iyo qiirana ay u dabaaldegeen dhalinyarada da'da yar ee ka yar 30 sano ku gashay gudahoodu siday u dabaaldegeen dalka oo dhan siday social media uga dagaalameen wacdaraha ay dhigeen waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu odayaasheena hayna dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada SNM nabadaynta lahaa iyo kuwii dawladda dhisay waxaanu ku gamanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo daldhiskiisii wadi karaya walaalayaal maanta waxaa guulaysatay Somaliland maynaan kala guulaysan ma kala guulaysanayno waynu wada guulaysanaynaa Somaliland cadowgeeda jabaya Somaliland baa tallaabo hore qaaday waa doorashadii 6aad iyo codbixintii 7aad ay Somaliland ku codaynaysaa nabad iyo horumar iyo doorasho xor iyo xalaal iyo qof iyo coda waa ilaahay mahadi waxaana ku amaanan dhammaan shacbiga Somaliland dhaqaalaha kobcay kalin qaadayo dhammaan horumarku gaar ahaan caasimadeennu hadda ka hadlayno waxaynu oran karnaa waa dadkii aynu baarnay eenu xillay ee amniga mujtamaceena aynu ku dooranay inaynu ku aamino taladeena hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dawladaha hoosaba murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oo tartanka soo galeen waa xildhibaana dhammaantood ma jira mid dhacaya iyo mid guulaysanaya dhammaantood way guulaysanayaan waayo guushu waxa weeye qofka bini'aadmiga uu gaari karaa in ummadiisu qadariso in mujtamaciisu qadariyo uu yidhaahdana hogaami murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900 Somaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya aqli iyo aqoon iyo kartida joogay dhammaantood sidaasay ku wada xulayeen xildhibaan ereyga waa qof xildhibaan qof wuxuu xildhibaya waa qof qaadi kara oo xilka gubanaya walaalayaal waxa quraha soo baxaya waxa weeye 31 May golayaasha la tagayaa inama qaadi karaan golayaasheena ma wada tagi karo
waayo caalamka ma jirta golo intaa lagoo la qaadi karaa tiradeena waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe oo fadhiyo kala talinaya gola ka soo baxa la yidhaha golaha tag kama adkaankii kale waa la wada guulaystay wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad kadna waa kaalihii dambe xagga dambe u fadhiya waa kaydkiisii talada kama laha guusha kama laha way wada leeyihiin xisbi baa wada doortay dad baa wada doortay talaa loo wada dhiibay nin kale ila luweynayaa ma jiro markaa waynu hambalyeynaynaa murashaxiinta maanta la soo taagay kuwa caasimaduna maxay noqonayaan waa caasimaddii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan 400 baa 760 kaayir idinkaan hogaamin kareen hogaamiya soo xildhibaanadeennu aaminay ma dhammaantood soo dadkeenu hogaaminaya maaha mid dhacaya ma jiray mid guulaysanaya ka soo baxa hawshu buu halay karan uu lahaynaya taa la ogaado qofna yaanu hadhow dareemin in wax la kala adkaaday Soomaaliland ma kala guulaysanayso ma kala adkaanayso xisbiyada qarankuna waa la mid inagu kala guulaysan bayna xisbiyada haddaynu wada guulaysanaynaa cadawgeennanu ka adkaanaynaa kuwa Soomaaliland cad baynu ka adkaanaynaa caalamkaynu tusaynaa waxay aabayaasheen iyo awiyasheen soo dhiseen ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday kuwii daraawiishta la dagaalamay kufriga kuwii culimada ahaa Sheekh Bashiir yalaha SNL iyo USB iyo NUF ragii soo dhiciyay gobonimada kuwii inqiraabka dhigaadeen soo dhiciyaan damcay kuwii naftooda u horeeyay SNM oo soo halgamay u dhintay intaan la ogeena jeelasha ku dhimatay intii la cabriye hoos u dhimatay intii darxada u dhimatay tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa kaasaa guulaysanaya xidii kala guulaysanaya ma jiraan dhaqaalaha kobcee kalin qaadayo maanta ballanteenu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada kulmiye waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan kulmiye waa la tijaabiyey laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay xisbi udub buu ahaa maxamed xaajire cigaal baa aasaasay waayo aragnimadii hoggaamintiisii ku meel maray ka labaad waa kulmiye siilaan yaa aasaasay iyo fagariyo rag mutacalimiin oo isugu tegay raadkoodii baa muuqda raadkoodii baynu wadnaa mabdii kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Soomaaliland oo xor oo ictiraaf loo qaranka gaada hore u marta walaalowda oo maantana aan leeyahay shacbiga Soomaaliland ha u codeeyaan xildhibaanadooda xildhibaanada kulmiye taasay wadaan xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa waxaanu yeeli doonaa waa qaaran leelaya labada xisbiyada tartamaya mid 20 sano waa joogay maalinna ma guulaysan xisbiga labaadna waa layri lama tijaabin waxba muuqadan kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aan ogmeteena 10 sano ahayd aanu 10 mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan ma odhana waxaanu qaban doonaa waxaanu wadnaa horumar waxaanu wadnaa difaac qaran waxaanu wadnaa wadooyin waxaanu wadnaa dekado la dhiso waxaanu wadnaa biyo qabad waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab waxaanu wadnaa shaqo qarab soo nala qaban maysaa shacbigo taasaynu wadaynaa waanu yeeli doonaa ma hayaanu waanu wadnaa waanu bilownay cigaal baa bilaabay siilaayaa waday daahiriyaalaa waday anna waan wadaa Soomaaliland baynu hore wadaynaa waanu qaban doonaa mooji waxaad keeni doonto waxaan ku soo gabagabanayaa maanta hawl badan baa inoo taalla xisbiyada mucaaradka daraato waxaan ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalin noqoto fagaarayaasha maalin xisbiyada waxa bedelay xisbiga uu cid baa arrintaa cod ka keenay oo yiri labada maalmood baa laga dhigay fagaarayaasha la tago taana waa yeeraynaa khamiistan waa inoo fagaarayaasha kuwa weyn baanu tagaynaa waxaan ku ballansannahay maanta reer kulmiyo waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu dooranay ee xildhibaanada gool walba ee inoo taagan inaynu codkeena ku soo saarno si dalka hore loo dhiso kalin qaadayo kobka horumarku
madaxweynaha ayaa shalay dhaweyne magaalada Gabiley la lugeeyay shacabka reer Gabiley iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaana ahayd fariin shacabka reer Gabiley ay u dirayaan xisbiyada kale ee kula loolamaya gobolka Gabiley iyagoo muujinayay sida ay ugu midaysan yihiin xisbiga kulmiye iyagoo ku dhawaaqaya halkudhig ay kamid yihiin Gabiley waa kulmiye kulmiyena waa Gabiley kumanaankan qof ee si raxraxanta u socda ayaa ha kuwa taageersan xisbiga talada dalka iyo kulmiye gurana waxa halkaas ka hadlay maayirka magaalada Gabiley mudane Maxamed Aamin Cumar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ha guuleysto ugu horeey waxaan halkan si sharaf leh karaamo leh maamuus leh uga salaamana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu waqtiga uu soo siiyay xisbigiisa kulmiye uu gudoomiyaha u yahay iyo musharaxiintiisa isagoo cadaalad kulushahay inuu waqti la qaato waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya caasimadda gobolka Gabiley gobolka cagaaran waxaan ku leenahay madaxweyne si sharaf iyo karaamo leh taliyaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka Cabdilaahi Daahir Cukuse inaan idin xasuusiyo Gabiley xisbiga kulmiye way la dhalatay guusheeduna uu la dhashay laba ereyo fariinana waxay iga geysaan odayaasha Soomaaliland ka mid ah Cabdulqaadir Jirde oo maalin dhaweed Gabiley ka qodbadeynayay markuu farihiina la yaabay sidayda wuxuu idinku yidhi Gabiley madaxweyne ha doonato wuxuu iloobay inay dooratay Muuse Biixi Cabdi Muuse sidoo kale isna waxa madashaasi ka hadlay Cabdicasiis Samaale waa maalintii kaambeynka ee xisbiga kulmiye Gabiley waa kulmiye kulmiyena waa Gabiley koru markuu koru qaadayo kulmiyeynu